ibaadada kale muhiimka waxay tahay mudan maalmahan inaynu baraarujinayadii axkaamteeda salaada ciida inta badan waa la yaqaanaa muddada dheer ee dadku tukanayeen axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa laakiin cibaadada kale muhiimka waxay tahay udxiyada inaad wax qashood xoolo qashood gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciida allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa qur-aanka kariimka rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayuu isku lamaaniyey salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefka la qalayo ayuu rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay nebigeennana waxaa la amray tuko xoolahana qal oo gowrac meesha dadka xajka jiraayi ay hadiyaddii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka tegina iyaguna inay meeshooda ku qalaano udxiyada ay gowracaan oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qaybgalo qaybtaada aad qaadato nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin salaada meeshaan ku tukanayn ayuusan u soo dhowaanin qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan ciddii aan kari karinin awooddeeda lahayn laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wusacahaa kallifaad ma jirta laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado waa xusid mudan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo tobanka dilxija ay dhashaan bisha dilxija baan u jeedaa bilowgeeda markay bishu dhalato ciddii ku tala gashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso ilaa uu neefka ka gowraco tobankaa beri timihiisana ma xiiri karo jirkiisana waxba kama goyn karo idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min bashari min shacarihi wa basharihi shay-an buu nebigu sallallahu alayhi wasallam hadday tobanku soo galaan oo bishuu dhalato midkiinna uu ku tala gashan yahay inuu wax gowraco xoolo qalo ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin jirhkiisana wax ka taabanin marka waxaa la doonayaa haddaad ku tala gashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jirhkaaga waxba ka goyn cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha allahu tacaala waxay leedahay marka shuruud bay leedahay shuruuddeeda waxaa ka mid ah axkaamta la doonayo in la ilaaliyo neefka waxa la gowracayay waa inuu yahay xoolaha la dhaqdo waa inuu ama geel yahay ama lo' yahay ama adh yahay adhigaasi ama ida ha noqdo ama riyacad ha noqdo xoolaha la dhaqdo waxaan ahayn udxiyo ma galo qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya shardiga labaadii wax weeyaan neefka aad ku udxiyaysanayso waa inuu gaadhay da'dii uu ku geli lahaa udxiyada da' baa jirta khaasa oo nebigeennu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam neef aan da'daa gaadhin ha gowricina allaahuma inuu idinku adkaado da'diiba weydaan mooyaane oo markaasi beddelkeeda waxaad gowrici kartaan jadaca oo ida ah da'da laga hadlaya ay wax weeyaan nebigu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam geela marka la yidhaahdo neefku waa inuu shan jir iyo wixii ka badan yahay lo'dana waa inuu laba jir iyo wixii ka badan yahay riyacadkana waa inuu sanad jir iyo ka badan yahay idaha buu nebigu si gooniya u tilmaamay sallallahu alayhi wasallam hadduu ida yahay jadaca waa lix bilood iyo wixii ka weyn hadduu ida yahay lix bilood waa inuu gaadho iyo wixii ka weyn baad gowrici kartaa neefku marka waa inuu da'dii gaadho shardiga saddexaadi wax weeyaan neefku waa inuu ka fayow yahay ceebaha neefka qiimihiisa hoos u rida neefku waa inuu yahay neef dhammaystiran oon ceeb lahayn saas daraaddeed baa nebigeennu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi afar udxiyada ma galaan mana gudaan afartaasi nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam neef ilaa isha cawaran inuu il cawaran yahayna iska caddahay il buu la'yahay waxba kama arkayo ma gala udxiyada neef jiran
jiradiisuna cadahay asagana udhiyada ma galo neef naafa ah oo dhutinaya oo dhutintiisu ay cadahay asagana udhiyada ma galo neef caata ah oo weyd ah oo aan lahayn dhuux lahayn asagana ma galo neefku waa inuu neef yahay maraq leh oo waxoogaa hilib leh laakiin neef caato oo naf ah asaguna udhiyada geli maayo Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala isaguna wuxuu leeyahay nabigu wuxuu na amray xoolaha aad ku udhiyeynaysan waxaad ka fiirisaan indhaha iyo dhagaha ka fiiriyo waa in indhaha wax ka maqnayn shuruudaha waa inuu neefku buuxiyo shartiga xigaa wuxuu yahay waqtiga aad gowracaysay waa inuu noqdo salaada ciida wixii ka dambeeyay nimba waqtigii nabigeena salaamatu rabbihi wa salaamu alayhi markuu waagu bariyayba neefkiisi gowracay asagoo islayaan lagaaga hormarin khayrkan oo hilibka ugu horeeya lagu waabariistay la cuno kaaga han noqdo khayr doon ah ayuu neefki gowracay nabigu u sheegay salaamatu rabbihi wa salaamu alayhi markaasuu ku yiri shaatuka shaatu lahmin neefkaad gowracatay waa un hilib walaysa min an-nusuki fi shay ibaadadii la rabay waxba kama aha waqtigii baad ka hormaris sidaas daraadeed buu nabigu sallallahu alayhi wasallam soo celi buu neef kale booskiisa gowrac marka waa in aad salaada ciida wixii ka dambeeya gowracdoodan ka hormarin haddaad ka hormariso neefkaasi udhiya ma aha waxaa intaa weheliya xilliga jaaniska aan haysaneen gowrici karno waa maalinka ciidda ah salaada marka la tukada laga bilaabo ilaa saddexda beriya ka dambaysa maalmahaas ayuu nebigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam waa maalmo xoolaha la qasho hilbaha la wadho la cuno ilaahay la xuso la damaanshaado waa maalmo ciidda wey maalmaha afarta ah maalinka ciiddii saddexda ka dambaysaba waad gowrici kartaa maalinkaad gowracdaba waa sax sidaasaa xadiista nabigeenna ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh cibaadada qiimaha badan marka iyadana waa inaan ka faa'iidaysano ninka iyo ehelkiisa qoyskiisa hal neef oo adhiya ku filan kara haddaad ka badisana khayr iyo baraka toddobada ruux waxay wadaagi karaan neef geel ah neef lo'ana way wadaagi karaan toddoba ruux intay wax isku darsadaan ayadana way sugantoo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa cadeey arrimahaas oo dhan waa axkaamta loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano marka aynu gudanayno udhiyada ama aynu neefku gowracayno waa cibaado qaali oo qiimo badan oo la doonayo in la nooleeyo meeshaada ku gowrac meel kale u dir oo dad kale u geeyo muxuu ahay meel masaakiin iyo dad kale joogan ama qaraabo joogto intaba way ku banaantahay hilibkeeda markaad qasho nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi haddaad rabto cun kaydso sadaqaysaba rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxaa dhacday xilligii nabigeenu noolaa sallallahu alayhi wasallam xilli waqti ka mid ah maalin udhiya ah oo ciidani ay jirto ayaa abaari dhacday qoysas reer baadiye abaa marka intay soo qaxeen oo soo guureen bay magaalada madiina soo dul degeen duruuftuna way iska adagtay waxba lama haynin xilliga xoolihii la qashay buu nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam saddex beri ka badan ma kaydsan kartaan saddex beri wixii ka dambeeya wixii hilib ayuusan agtii noolin bixiya calashaan in dadkan soo qaxay iyo masaakiintan in la caawiyo markii sanadkii ku xigay la gaadhay yay saxaabadu weydiiyey rasuul ilaahay ma sidii baan yeelaa mise waxba isbedelay nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam waxaan idinku diiday kaydsiga saddex beri ka badan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd iyo dadkii soo qaxay bay ahayd laakiin hadda nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam cuna kaydsada sadaqaysta rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaas daraaddeed waxna kaydso oo hilibkayda ka dhiga haddaad rabto waxna sadaqayso masaakiinta iyo dariska waxay gaari karta gaadhsi waxna maalinkaaba cuno muxuu ahaayey barakayso kullu dalika way banaanto nabigeenna ka sugantahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi